maanta waxaa soo booqday isbitaalada ugu waaweynaa ee Soomaaliya ku yaalay ama ugu caansanaa ilaa haddana isbitaalada ugu waaweyn ee ugu caansan ku jira isbitaal Kaydsanay. Saad aragtaan isbitaal Kaydsanay hadda iriddan ka soo galay biidnillaahi alkariim. Waxaan gudaha u galaynaa isbitaalka gudihiisa, waan arkaynaa isbitaalka gudihiisa oo dhan sida uu yahay, dhismihiisa wuxuu yahay. Muuqaalada aan channelkan ku soo bandhigo waxaan ugu talagalay inaan waddanka taariikh uga reebo. Isbitaaladu waa meelaha ugu muhiimsan ee aan rajaynayo ama aan jeclahay inay ka harto taariikh dhammaystiran oo hadda muuqaalka ay yihiin aan idinla wadaago. Adinkana waxaa laydinka rabo waxay tahay inaad muuqaalka la kareysaan oo aad sii sheer kareysaan si dad badan ugu gaaro. waxaa kaleeto commentyada noogu soo qori kartaan xilliga idinkugu dambeysay isbitaalkan, maadaama isbitaalada ugu horreeya ee asalka la aasaasay Soomaaliya uu yahay, bal sida uu ahaa inuu qaabkan ahaa qaab dhismeedkiisa, inuu qaab kale u dhisnaa oo hadda uu bedelmay, taana adinkaa idinka sugeyna. Isbitaalka markii idinta laga soo galo, waddadiisa tooska ah waa sidaan, dhirtan baa u dhexeysa, dhirta kadaasheeda waddo kala marta, dhirtan kaleeto dhinacan kale bidix naga xigtana sidoo kale waddo kala marto. Waddo kasta inaan marnaan isku dayeyna oo aan muuqaalka ku aragno. Isbitaalka wax badan buu horta magaalada u jiraa oo uma dhowo, laakiin waa isbitaal taariikhiya ee qadiimi ah. waxaan u imid masaafo dheer kadib oo aan u soo marnay inaan muuqaalkan ka sameeyo oo muuqaalku uu noo noqdo taariikh noo diiwaankashan isbitaalka Kaydsanay sida uu yahay hadda xaalkan la joogo, siduu hore u ahaa maanta ma aha. waxaan rajaynaynaa insha allah bacda shuhuur ama bacda sanawaat ama bacda siniin in sidaasi ka qurux badan uu noqdo. isbitaalka ma dad badna maadaama magaalada ka fog yahay, dad badan ma joogaan. haddana hay-ad baa gacanta ku haysa, sida aan ka arkay boorarkiisa ama anigu qofna kama aanan wareysanin, laakiin boorarka ku dhegan saan ka arkay isbitaal hadda kuley hay-ad ay maamusho oo ay gacanta ku hayso buu isbitaalka ila noqday. qaybtan waad aragtaan dhirtan waxaa hadda ayla bedelantay oo midabkan ayla leedahay waa uun abaarta jirta Soomaaliya. dadka joogana waa ogyihiin, kuwa ka maqanna kolley dhagahooda way gaartay. roob la-aan baa ka jirta gobollada dhammaan Soomaaliya dhan walba, xitaa Muqdisho dhexdeeda mar horaa roob noogu dambeysay. ilaah waxaa weydiisanaynaa madar qeyr qaba inuu noo keeno. dhirtu marka midabkeeda xoogaa waxaad moodaa inuu abaareysan yahay ama abaarta jirta ay ka muuqato. almuhim isbitaalka gudihiisa waa jaygan. dhirtan iyo dhirtaas kale inta u dhexeyso waa arki kartaan waa dhulkaas shamiitada ah ee quruxda badan leh, ama waddada weyn ee isbitaalka iridiisa marka laga soo galo ilaa qaybaha bukaanjiifka iyo dhaqaatiirta ay ka howlgalaan laga yimaado waa jay. maasha allah, ilaah waxaan ka rajaynayaa waddanka inuu nabadgelyo iyo horumar intaan ka ballaaran uu noo siiyo, annagana aan mar walba u duceyno ilaahay uu noo waafajiyo inaan u duceyno, ducadeenana ilaahay uu noo aqbalo. qaybtan dhirti baan dhinaca kale ka soo maray, maadaama wejigaas hore aad u jeedaan soo jeedka ee dad fafadhiyaan, dad bukaan ah ama bukaan jiif la jooga, inaad kamera la hortagto wax qurux badan ma aha. ani marka waxaan sameeyey si isbitaalka muuqaalkiisa aan u heli karo, meel baan istaagay ayaga ka yara fog, meeshaa baan uga qabtay kamerada, ayagana aan la arkaynin, anaga muuqaalkeennana uu noo suurtagelayo oo aan isbitaalka ku arkayna dhinaciisa. isbitaalku dabaq ma ahan, waa uun dhismayaashan aad aragtaan, dhismo walbana qaybana dhaqaatiir baa ka howlgasha, qaybana waa bukaan jiif oo bukaan baa jiifa. ilaahay caafiya inta jiifto, inta jiran oo dhanna allaha caafiya.
المهم ما شاء الله قيبتي كالتو أو كذا شيء ذي حكتين بان هذا كاميرا ذاكو سؤادي قيبتو ورما دام عرقتين لنا عانا وون بسمي سوا سيدا لو اسبتالكا بسمها دان اي كسامي سوا كوريها سكا كابان طبعا إنا اسمي سوا حلقة بدل مبان رجينيا بل اذين كان نوغو سوقر كومنتي يدا سيدا اتكو اغيذين إنا سيدا نهيت يسيك الدول إنا إهيد عان أم علينا يا دادكا إن نوركا سانو ودنكا كما قان طبان سانو لباتن سانو صدو سانو إني آد ويقانان إسبتالة دا وايو إن حلقة هوري دولد إسبتالة فراكو تري سواجري وووين كلي حان تسيد إسبتالة دا حافظ ولب إسبتالة وغفر أول مينا نهين كيت ساني ديك فير يو إن إسبتالكا ياردميري isbitaalka adiga waxa jirin kooban oo dawladdu oo ay lehed ee aan isbitaaladan hadda faraha badan ee shakhsiyaadku ay leeyihiin aan ahayn isbitaaladu kamid yahay oo waxaaba taariikh ahaan ama war ahaan dadka aan uga maqlay isbitaalka Kitsaney in dawacyadan la keen jiray dadka markay aadayaan in qaarna ay u lugayn jireen qaarna ay gawaari u raaci jireen kasto markaa hadda xiliyadan xoodan oo gawaarida ay shaqeyn jireen haddana waxaan taariikh u maqlay maamo Soomaaliyeed ee lug ku timid lugna ku noqotay arka in badan taariikh waa ka heysaan oo waad ogtihiin ani laakiin muqaal ahaan waxaan isleeyahay inaan waxba muqaalkiisa laga bedelin oo hadii dhismo lagu sameeyay jaygan bay ay wax saari lahaayeen oo dhisi lahaayeen laakiin almuhim muqaalka isbitaalka ee rasmiga ah waa muqaalkan aad aragtaan qaabkiisa gudaha dhismihiisa waa sidaan إن شاء الله مقال كلا رجينا يعني إذا كنت صو إن استال كيت سنة إلا أنت أود حس إسكوس كمرنايو وهذا استال كحوجا بمجال ذو جراء وعبار بدن على صو صعنيا مرك قفك وإنه أجاذو أما تاريخ ذي نبأ كم يتنقطه إن نسوق لنا مقال إن استال كأنت أود جراء مجال ذو هذا مرك إسكوس كمرنايو كلا ترجوه مجال ذو برتمه هذه اللي توجا إلا كيت سنة أنت إسكو جران مقال برا أيضا كسر سمين دورنا هدي النفط إله هو نقسمة إسبتالك إلي دي سواتنا قيبتان أو هدا الدين كد أهوا قيبتا كارانتيلكا أو معنى أفكي ظهر الدين كد ويهي وادارك كرتان قيبتا كوفيدنان تين كدتك لوغو كارانتيلو ويان قبا هدا كارانتيل مجرو وحوغا دتكو وانا cudurkii waxaad moodaa inuu hargab camal inta noqdo dadka si fudud ilaahay uga saarayo Soomaalidana inta u dhimata Allah u naxariisto inta hadda waxa ka xanuunsan oo xanuunkooda uu hayana ilaahay ha caafiyo laakiin Soomaaliya way ka yasirantaa wadamo badan oo adduunka ah alxamdulillaah qaybtan waa qaybta soolarada ay yaalaan isbitaalka waa korontada wax walba dhici karo way tagi kartaa isbitaalku waxa qasab ah inuu soolar lahaado si haddii dad qaliin lagu sameynayo ama shaqooyin kale ay jiraan aynan korontada u saameynin maadaama korontadu tahay shay la maamulo oo xilliga rabtana tagi karta xilliga rabtana iman karta haddana soolarku waa dadaal qaybtaan oo dhamma solar irida waa ka oo waxaad arkaysaan kanjeelka isbitaalka waa noocaas isbitaalka kale too ayagara insha Allah in rajini inaan idin soo gudbiyo jira oo isbitaalada hore kamida ayagara muqaalada xiga ku arki doona أما مقال كان إنتان ونوغو إكيهاي وما سنتين والسلام عليكم